adeegaasi sanadkii uga soo xanoonayay dawladda Soomaaliya qofkii qaatana uu yahay $780 in xafiiska xeerlaha guud si uu u sugo in eedaysan uu geystay dambiga ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta uu cadeyn ahaan u soo gudbiyey dhaqdhaqaaqa koontada eedaysanuhu ku leeyahay bangiga Salaam koontadaas oo xilligii eedaysanuhu ka howlgalayay qaybta ruqsad siinta ajaanibta la dhigay 4 jeer lacag markiiba ah $780 taasoo ah lacagta laga qaado qofka la siinayo adeega ruqsad siinta shaqaalaha ajaanibta in Cabdiwaaxid isagoo oo aan ka tirsanayn qaybta uu ka noqday kusime isla markaana qabtay hawsha qaybta iyo in lacag u dhiganta midda kasoo xarooto adeega dhowr mar la dhigay koontadiisa arrimahaasi oo si dhaba u muujinaya in eedaysan Cabdiwaaxid isaga oo hayo howl guud shaqada uu hayo darteed u qabtay lacag islamarkaana ku dhacday koontadiisa lacagtaasna ku tasarufay oo milkiyay kana faa'iidaystay in difaaca eedaysanuhu aanay maxkamadda la wadaagin wax ay isaga difaacayaan lacagtaasi taasi oo ka dhigan in eedaysanuhu isagoo ah sargaal guud oo ka howlgala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada shaqada uu hayo darteed uu qabtay lacag dowladdu leedahay laguna shubay koontadiisa islamarkaana uu ku tasarufay taasoo si cad u muujinaysa in eedaysanuhu ku sifoobay dhammaan tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 241 ee xeerka ciqaabta in si loo cadeeyo in eedaysanayaasha kale ah maxamed cabdi mukhtaar iyo cabdulaahi maxamed cali geysteen falka ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ee qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobkan oo ah kuwa soo socda maxkamadda racfaanka ayaa ahayd oo soo gabagabaysay dhageysiga iyo sidoo kale eedaysanayaashii lagu eedeeyey musuqmaasuqa bal markan wasiirka beeraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa soo xiray mashruuc dowladda sweden ay ugu talagashay beeraleyda baladweyne iyo jawhar cabdiqani cusubleh ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maanta soo xiray mashruuc lagu caawinayo beeraleyda yaryar ee degmooyinka baladweyne baydhabo iyo jawhar wasiirka ayaana mashruucan uu maanta soo xiray ugu mahad celiyay dowladda sweden iyo hay-adaha FAO iyo WFP excellency the swedish ambassador country representative ama wakiilka soomaaliya ee hay-adda WFP ku-xigeenka wakiilka soomaaliya ee hay-adda FAO wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wakiilada agaasimayaasha wasaaradaha labada heer ee dowladda dhammaan kasoo qabgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan uga mahadcelinayaa ambaasadarka hadalladiisii wanaagsanaa ee uu ku bilaabay in dowladda soomaaliya waxaan ambaasadarka uga mahadcelinayaa ereyadiisii wanaagsanaa ee uu ku cabiray dadaalka dowladda soomaaliya maanta wado horumarka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhismaha hay-adaha dowladda iyo inay dowladdu doonayso inay dadkeeda wax tarto ambaasadorku uu qiray aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xidhno oo u dabaaldegno mashruuc soo socday sidii la sheegay labadii sare u dambeysay oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka baydhabo jawhar iyo baladweyne inay wax soo saarkooda hagaajiyaan inay la qabsadaan isbeddelka cimilada iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan mashruucu wuxuu taargetgareynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yaryahay beeraleyda yaryar iyo cooperativeka ayuu taageeray waxaan wareystay ama ii waramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaana la ii sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaaray dowlad ahaan anigoo ku hadlay magaca dowladda soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka ah wasaaradda beeraha iyo waraabka waxaan dowladda sweden iyo labada hay-adood ee mashruuca fuliyay FAO iyo WFP uga mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen dowladda swedenna waxaan uga mahadcelinaa taageerada joogtada ah ee ay siiso
دولة هي شعب الصومالية هي نوع ما هذا علينا دولة السويدان دولة هذا أيضا حلية عدك يحلية في عام بيمران الصومالية وقت اللي أربع حلية عدك بزوج شرتي لكن هذا وحين مرة إن كبح إنه حلية هذا وصدني صدق حسنا بزوج شرني مركا وحن رجينا إن شعب الصومالية بريليد الصومالية أي دبعت هذا كبح إن شاء الله تعالى الدولة دون النقاط الدولة واحترى كرتها تاجر هذا بيش عالم كنا سيف على ما مره وحن كل رجل هنا يا دولة السويدن هنا يوضع تاجر هذا يصير يسوق بريليد الصومالية وانو جم هذا لينا وقدام بينتي الصومالية درقني ويا دولة السويدن مدبضن أي دتك الصومالية ملك الدولة كسر عاوني سي وكفر حسن نايم عن طريقنا نالك مفردينه يدو عاوني سبريليدي يو iska shaqooyinka Soomaaliyeed oo caawinaysa aad iyo aad baan u idin waataahay oo maasiin yahay wariye ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay sida loogu hortagi karo wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinayay warkan magalada muqdisho waxaa lagu qabtay madal ay ka qayb galeen wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasoo la xiriiray hortaga wararka been abuurka umduunkii ugu dambeeyay Soomaaliya ku soo badanayay wasiirada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale culimada ka hadasha goobta ayaana waxa ay markaasi ay ka hadleen caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha wararka been abuurka oo baraha bulshada ay lagu faafiyo waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la xakameeyo wararkan oo dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed waxana ay sheegeen in wararka been abuurka ah ay saameyn ay ku dhaxleeyeen bulshada dhexdeeda raha bulshada ayayna sidoo kale ay sheegeen in muhiim ay tahay in lala yimaado qorshe la xiriira in markaasi wararka been abuurka laga hortago taasoo la xiriirta sidii loo xakameyn lahaa wararka been abuurka ayaana Soomaalidu ay aad ugu badan yihiin kuwaas oo lagu faafiyo baraha bulshada saameyn kala duwan ayaana sidoo kale ka dhalata mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qayb galay kulankan ayaana waxa ay sheegeen in hurin iyo kicin dadweyne mararka qaarkood la sameeyo taasoo la xiriirtay in qabaa'ilada qaarkood la iska horkeeno waan halkan maanta isugu nimid inaan annaga wada jirnaa wax iska weydiino xalna u raadino dhibaato ku sii baahaysa bulshadeena oo ah hurinta wararka been abuurka ah iyo in si qaldan oo qaloocan shacabka wax loogu sheego iyadoo looga dan leeyahay in colaado la abuuro ama xasarado la dhaliyo bulshadeena ay colaadaha ragaadiyeen muddo dheer waxay haatan ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah iyo in loo abuuro jawi isafgarad iskalsooni kalsooni soo celin ah sida ogtihiinna waqtigan casriga ah aynu ku noolnahay horumarka dhinaca tiknoolojiyadda halkii ugu sareysay ayuu marayaa waxaa markaasi sahlan loo inoo saameeyey in si dega loo faafiyo warar been abuur ah oo bulshada khatar ku ah jiritaanka ummadeena wadajirkeena anshaxa diinteena xaniifkan wax u dhimaya ka dowlad ahaan waxaan ilaalinaynaa xuquuqda aasaasiga ah xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka shuruucda saxaafadda si kastaba ahaatee sax ma ahan inaan iska daawano iyadoo kooxo ay jiraan ka faa'iideysanaya baahinta wararka qaloocan ama been abuurka ah oo ay baraha bulshada u adeegsadaan fidna abuur iyo in bulshada lagu kiciyo si ay xasarado iyo dagaalo u dhacaan baahinta warar been abuura iska horkeen bulshada dhexdeeda ah hurinta nacaybka iyo xitaa colaado hubeysan qaarkood dhimasho dhaawac iyo burbur ay ka dhacaan waa waxyaabaha ay inta badan ay caamka ku yihiin xasaradaha laga dhaliyo baraha bulshada iyo fariimaha qaldan ee la gudbiyo natiijada ka dhalata sida uu sheekh bashiir uga hadlayna waxay arrimahani taabanayaan qofka shaqsiyadiisa iyo isla xisaabtanka xaq ilaahay iyo weliba xagga garsoorka marka soodanka ka jira innagoo shirkan ka faa'iideysanayna ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeena culimmoodiinka dhallinyarada haweenka iyo muwaadin kasta inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago wararka been abuurka ama wararka qaloocan ee sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay in dhibaato lagu dhex dhigo bulshada waa inaan u midownaa go-aan aan ku ilaalinayno runta ilaalinta midnimadeena ilaalinta nabadda xasiloonida iyo wadajirka ummadeena dowladda waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga iyo in la hubiyo in wararka la baahinayo aanay dhibaato ku ahayn sharafta iyo wadajirka shacabka sidaa darteed hay-adaha garsoorka sida ay horeba uga shaqeynayeen waxaa marka looga fadhiyaa in ayagoo kaashanaya laamaha amniga ay kaalintooda saliimka ka qaataan in dhibaatadan xal waara loo helo sidan hore u sheegnay xalka dhibaatadan waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay
oo loo qaataa inuu yahay waajib wadareed u baahan in xubin kasta bulshadeena kamida ay kaalin firfircoon ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa culimaadiinka inay adeegsadaan saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin si ay bulshada ugu jihayaan dhinaca wanaagga iyo ilaalinta anshaxa suuban ee diinta Islaamka. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan awoodda adeegsiga tiknolojiyadda oo si wanaagsan wax dhiseysa loo isticmaalo, taas oo ay ajar iyo wanaag baxaq ila uga kasbanayaan. Waxaan ka codsanayaa haweenka iyo qeybaha kale ururada bulshada inay noqdaan tiirka hufnaanta iyo adkeynta wadajirkeenna ummadeed, saameyntoodana u adeegsadaan in lagula dagaalamo ficilada gurcan ee wararka been abuurka ama sida khaldan loo baahiyo. kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah danjire axmed macalim fiqi ayaa wafdi uu hogaaminayo magaalada New York ee dalka Mareykanka ugu qeybgalaya meertada 78-aad ee fadhiga guud ee qaramada midoobay oo lagu dooranayo xubnaha golaha ammaanka, taasoo lagu wado inay qabsoonto 6 June. laga bilaabo 1 Janaayo 2025 Soomaaliya iyo xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka waxaa u bilaaban doonaa muddo xileedkooda oo ku eg 1 December 2026. musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga furan ee Afrika xilliga u gaarka ah bariga Afrika waxaa hanan doona si tartan aanu ku jirin, taasoo la jaanqaadaysa hanaanka kaltanka wareega ee Afrika. Soomaaliya ayaa musharaxnimadeeda ku dhawaaqday sanadkii 2018 waxayna si rasmi ah taageero uga heshay kulankan aan caadiga ahayn iyo meertada 44-aad ee golaha fulinta midowga Afrika oo qabsoomaya bisha Febraayo Soomaaliya oo xubin ka ah qaramada midoobay tan iyo xurriyadii ay qaadatay sanadkii 1960 waxa ay horey xubin ugu noqotay golaha ammaanka oo muddo xileedkoodu ahaa 1971 ilaa 1972, waxayna kaalin lixaadle ka qaadatay qaaditaanka ama iyo sidoo kale go-aanka gaaridda arrimaha nabadda iyo amniga caalamka. Soomaaliyana waxa ay ka qayb galaysaa shir caalami ah oo ka furmay Kuuriyada Koonfureed. Cabduqaadir Maxamed Carab ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bari oo ka qayb galay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed ee Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Seoul. Shirkan oo ahaa kii ugu horeeyay ee noociisa ah oo ay ka qayb galaan madaxda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ka jeedin doonaa madasha khudbadda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa khudbadiisa kaga hadli doona qodobo dhowr ay ka mid yihiin fursadaha maalgashiga, iskaashiga dhinaca ganacsiga ee ka jira Soomaaliya, iyo dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya horumar weyn ay ka samaysay xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa magaalada Seoul ee caasimadda dalkaasi uu ka socon doonaa inta u dhexeysa 4-5 June sanadkan 2024. Inta badan waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Koonfur Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika, isbeddelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda Afrika iyo arrimo kale. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shirkan ku matalaya Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa kulan duceedyo uu la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qayb galaysa shirkan, oona ka hadli doona xaaladda khusaysa arrimaha Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee warka duhur ayaad soo dhageysateen. Dibidda intaan aadin ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha. Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo. Xiddiga reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa adkeysan waayay kadib wararka la helay Real Madrid in si rasmi ah ugu dhawaaqday Kylian Mbappe Leicester. Xiddiga reer Portugal ayaa tilmaamay in xiddigan Kylian Mbappe uu waxba uusan kusoo kordhin doonin kooxda Los Blancos. Wuxuu iska indhitiray xiddigan Madrid
ودوعن سيدو كلنا قيبها الدم بوريسي سو كتل مامي إن ريال مدريد إيش كحوين أو رونتي مدن أو سعر كريستيانو رونالدو يا يرتوي وقولي شو بدنا مدريد كم ده وها وندبع عن أسرع تلمبرك تبنا ده ليجي وركوت الريال مدريد سعر سبعة آيات المامي إنه كفر رسيا لكن مبابي وسن وها وسكرين دونين وها ويركليان مبابي ورونتي مدون أحسن مركل جه الله يساق شخصية ديسا بس ريال مدريد يعني قرنا يا وغسلي سقو رجدة وها ونكجاب سن وحكله وكسي دره ومبابي الرسمي يوجو بير لوس بلاكوس لامبر كسجل هذا يهران دونا هديك كوردا ريال مدريد ريال فرنسا كوليانو مبابي لايتشاس وركاس يا مان تقوه وين صاحب يا ال يعرها وحياها سكلا وحكم إذا ترتقو بدأ عقده وكيف قال ينتبه كحد يا كده فرمي جرونك كي كي دعها بدور ذاك المجال ذا بلدوين نعكله وها ملقى بقبل مرة يقديون جلنتو كحها ترتن كسر بيده وكل واقع قدومي هركو بدأ عقده ذاك المجال بلدوين إسماعيل سيدان وحياها سو ودي بدك على استوديا Roman Drogba Rosinski waa mahadsan yahay Cabdi Najib Isxaaq Usmaan oo xubintii ciyaarahan la socodsinayay bal markan akhbaraadka dibidda iyo Sahro Gabre Muhammad maxkamada sare ee dalka Pakistan ayaa meesha ka saartay xukun xabsi ah oo hore maxkamada hoose ee Pakistan ugu riday ra'iisul wasaaraha hore ee dalkaasi Imaan Khan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shah Mahmud labadan siyaasi ayaa hore maxkamada hoose bishii Janaayo sanadkan ay ku xukuntay sanado badan oo xabsi ah kadib markii maxkamadu ay ka heshay kiis la xiriiray in si qaldan loo maamulay sirta qaranka war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamada sare ee Pakistan ayaa lagu shaaciyay in Imaan Khan iyo Shah Mahmud lagu waayay kiiskii hore ugu xukuntay maxkamada hoose iyagoo naqbalay racfaankii ka qaateen xukunkii hore ugu dhacay labadan siyaasi oo taageero badan ku leh gudaha dalka Pakistan ayaa bishii Janaayo sanadkani maxkamada hoose ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii maxkamadu ka heshay dambiyadii lagu eedeeyay qaarkood ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Pakistan Imaan Khan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa marar badan hore u beeniyay eedeymo loo jeediyay waxayna sheegeen in eedeymahaasi ahaayeen kuwo been abuur ah oo lagu sumcad dilayo warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiya hiraween maanta waa naga inta warka waxaa soo saartay Sahro Gabre Muhammad oo warkii ugu jirtay Cabdi Maajid ayaana sidoo kale warka la akhrinayay Cabdi Qani Cusubla waa uu farsameenayay cidii uu dhaafay isagoo maqalay qoraal ah waxay dib kaga heli karaan barahena internetka ino ku leenahay hiraween.com ama hiraween.net wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraween hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraween.com ama hiraween.net radio Hiraween waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka